صومالي وايد السلام يا دلك قديسة يا دبدي سبع بريتا وا خميس ومالتي صومالي كبلانتا إن مظاهرات ويكبرنا بحال اسكوديجي فشل مي مصبي حكالي تو تجي عند السبب دول بر إيمينية ونكب الدلانا إياه أقص دوك ما هو دربو هترو ولي وحصدا أو هلا وأقون تالي نما صومالي كلي جيبو أرضي إن الله إلا أوغي نما جرتا كلي جيبوها barinta waa maalintii aan dareenkeena muujineyna dalka gudihiisa iyo dibadiisaba reer kale dhaxda samaroon boorama awdal state barinta waxa la idinka rabaa wixii aad maalintii dhaweey sameeyseen human wave mowjadi dadka inaad soo kicisaan oo cabdaysaan inaydaan inagu raali ka ahay idinka matalaya awdal state idinkaana matalaya dadka gobolka awdal idinkaana matalaya inaad bari soo baxdaan baarinta kale idinka rabaa dad wax noqday oo guuleystay baad tihiin soomaali way ogtahay halkaad gaarsiisan tihiin cid indhaha ka qarin kartaana ma jirto tii baa la idinka rabaa barinta inaad idinkuna usoo banaanbaxdaan ood mowqifkiinna aad caddaysaan ku celisaan haddana inaanu dhulkiinnu iibahayn gorgortana aan laga geli karin waxaa la idinka rabaa beesha ciise iyo samaroon inaad shir iskugu tagtaan ood heshiisaan ood maamul dhisataan oo dowladda soomaaliyana ka codsana in la idin aqoonsado saddex gobol baa tihiin maanta maaha laba saddex baa tihiin waa salal waa awdal iyo gabiile saddexdaasaa tihiin aqoonsi baan weydiisanaynaa xasan sheekh inuu dadka aqoonsado iyo wasiir fiqi intaasaa ku filan aqoonsigiina ayaa ku filan oo wax taraysa oo baabiinaysa heshiiskii baadilka ahna aqoonsigaasaa baabiinaya xasan sheekh waxaa kaloon ka codsanaynaa inuu baritoolo isagoo madaxweyne ah laascaano ka soo dego uu yagoori yimaado oo halkaa saldhig milatari oo soomaaliyeed halkaa dhigo dhagax dhigo wax weyn bay soomaali u tahay wax weyn bay taraysaa halganka soomaali ku jirto qadeedda soomaaliyeed wax weyn bay taraysaa soomaali diid kale dhabarjan bay ku tahay intaa adigoo madaxweyne ama noo samayn kartaa baritool haddaad dalaga maqantana maantaad soo noqoto ma samayn kartaa intaasa lagaga baahaya dalkeennii macaawino badan buu dibadda ka helay dalkii masar shalay wuxuu ka baxay heshiiskii etoobiya uu kula jiray wuu ka baxay wuxuu soo saaray communication uu leeyahay masar waxay diyaar u tahay inay midnimada qaranka soomaaliyeed ciiddeeda iyo calankeeda bad iyo dhul iyo cirba inay difaacdo warcad clear message ayay u dirtay etoobiya heshiiskiina shalay way ka baxday adiguna aad ogtahay dowladda soomaaliyeedna ogta xalay waxaa hadlay baarlamaanka turkiga ninka jeermaanka ka ah guddoomiyeheeda wuxuu ihi etoobiya saaxiib baa nahay laakiin markay noqoto qadiyadu soomaaliya diyaar baa nahay inaan difaacno badda iyo cirka iyo dhulka intaba inaan difaacnaa diyaaruna ay yidhaahdeen waxay ku xidhan tahay madaxweynaha oo heshiis anbaa naga dalbada dowladda soomaaliya oo naga dalbatay ku xidhan tahay only masrna sidaasay tihi labadaba inaad heshiis la gashana waan doonaynaa aqoonsi inaad na siiso gobolada galbeedkana waan kaa rabnaa waan kaa codsanaynaa halkaasay ku baaba'aysaa riyadii beentaed iyo dhul baan la iibiyey dunida inama soo marin wax dhul baan iibinayaa oo seexayaaleh inay cigaal kadib muusan arkaynaa markaanad waxaa tahay aanad garanayn ee waxaanad ahayn laguu dhiibo saasaad noqonaysaa adoona direwal ahayn marka direwal lagaa dhigo dadka iyo baabuurka meel walba waa baabeynaysa kulba gidaar baad ku dhifanaysaa muuse biixi wuxuuna ahayn baa laga dhigay waa adiga arkaaya jahli baa de u geenaya inuu waxaa sameeyo waa jahli jahilnimaa u geenaysa muuse biixiyow waxaan rabaa inaan kuu sheego ilmaha yari hooyaday naaskeeda uu ku ciyaari karaa kolba dhankuu doono kaga ciyaaraa laakiin guska aabbihii kuma ciyaaro ilmaha yari ogow waa khadal acma naasaa hooyaduu ku ciyaar laakiin guska aabihii intuu qabsado iskama laadlaadiyo kuma ciyaaro khad axmar wey waxaad samaysay waa khad axmar dhul aanad lahayn oona aabaha lahayn una awoga lahayn ashkhaad ku lahayn ayaa tiri waan iibiyey waan iibiyeydaa dembiya taas iyaa dembiya ood bixin doontaa price baad ku bixin waan iibiyey waxa kale oon la yaabay soomaaliland oo dhan dadku way ka hadlayeen
بدا لما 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 يبين كره لها انا دول كلمه يبين كره اودون كلا دابا هذا ما هي اودون كاي سو اف تلو اودون والو ولا خري جيل بو كجرا سومالان اودن ددكو هلي افر افرود بعد يا سو اي اودور ادو هل وكا وهل مو سو نو سو قبو قول اودن اس سو قبو وكا اودون ساس لو سو قبطو لو خري وان غاركاي مو سبيحي نفتيسة هي نفط أمد الصومال عليكم جبوتي على القيا تركها عند جبوتي يجو أي ولي بدك على قوا استنبو على القيا ودبر كتش من أي إلى هاي بقى شفى إسماعيل برجل الله بتكو سدنا أي إن تيسة سجى هو ويرد صاحب تنمو هي قال نمو هي لنو هو ويرد استنبو خاين بوها خاين دري خاين ما بصلاده خاين بارهيت كان كادنا جبوتار تاني دبر كجبس ادمرو بچوكتان ودا قالو كو هاي ستان او مركزته كو غرب جوغا ايا دبعلينا دبر كجبس الى هي با دكو خنشف دري خاين ديما بسلاد ود خاينيس دري خاين كو بسلاد وا كاب او بسلاني واي حمام بادو قبتي واحد كو هاي صح مال با لا يدخدا مال وحا لا يدخدا مركو قف كو حنون حقدي على الحمو ورير كلو قادو مال بالله هذا إلا كتشي حمو ينقف كاسبه بقصده حقدي بابكو هاي على الحمو يدو قبطه يسي السمرون محاكو قاية دوكو دوت الاوان بحين يدو رانسا وطلق كلاو قولي يشي نيسا you have to pay the price حق بادكو بحين دونتا دادكو دوي قدوكو دوي الاشان يان لما دارير سومالي بين كم من نقور ايان مامو بايقو عليه بين السميسان ايان فرنكما صفيقي كرتيت اود بالو لغو خوك شغانيا عيسى نوح كما قادي كرتي جبوت نوح كما قادي كرتي مديد هذه على الشارع هي كجبت شني يلا باتن نو عيسى لغيلي دولته هوسه اس جب اسيلا شلي شني يلا بات حكم يليست لو بقول يخط كن او عيسى قايا يا كن نول جبوت او ميل ول بجوغا كو اصل خورينيا ار جبوت لغ خورين بورك جبوت لغ خورين بارك الله خورين عيدمدا لغه خورين دقالها لغه خورين بيع مشترك لغه خورين دمانتود قبل يكو سودا نقونيا وعيارتا اد بلوودي با كولا تومينا عيارتا وا لغولا جوين غرين يا عيارتا اد بلوودي ادو واحد يريده كو دولته هوس كا شقيه لكن كوي مدخدا هاي اودي علي لا سودو نين قره ايا قاطه مشاركه اي كا قادنيا دولته هوس اسيلا اتكيرين واجب كاك وثلاث سوال قولة تبا عيارتا إيا دربان كا تبا يسي إيا حمان تي أدو وضي هد يدو والقولة تبا يا دربان كا لقولة تبا يا وحي حمان كو جروا والقولة تبا يا اسمعنا برقلنا وقيا أمود الناس وقيا نكي قري اللي باح نكي قري إيا نكي قلده وكلا وقيا نباتي داد قيستي يدبر جمين تي أدقوا يسي قرى كاتي بوتي إرير كي نكونو ليها دقالها نكونو شين dibaatada aad u geysatay waa lagu ogyahay waana bixinaysa waana lagu la xisaabtamaya dhulka Soomaaliyeedna waa sentimeter laba bixin karo in bixin kartaana ma jirto been baad naftaada u sheegtay waxaan ahayn baad ismooday qofku wuxuuna ahayn marka laga dhigo culays baa ku dhaca ma qaadi kareysid madaxweynaana madaxweyne ma ahayn dibjir madaxweyne noqday baad ahayd ma aha madaxweyne laguma oran karayo dhaqankaagu waa dibjir oo kale kaliya intada rodaba Ethiopia tagtay oo tiri heshiis aqoonsi baa si sanay dhul baan aqoonsi siistay bal waxaad ku sheekeynaysaa daawo ay dadku aad u imanayso xaaladdaadu waa yoomal qiyaam halkii ugu dambeysa joogta Djibouti aad ku nooleyn albaabkeedu waa la soo xiraya gam dhaqaalihii waa la soo qufulaya gam kuwii kula joogay halka wargaaga waa la soo xidhaya meel walba cabdi qani baa soo xidhaya cabdi qani intii uu ka qaadanayay lix laabkeed baa la siinaya soomaaliya wasiir buu ka noqon wuxuu noqon doonaa safiir dowladda soomaaliya oo dunida u jooga magac iyo martabad buu yeelanayaa bilad baa la siinaya cabdi qani wuxuu ka boodo iskaga dhaadhacay dowladdii dhageysay ayuu ka booday meeshi qabyaaladda iyo eexda iyo musuumaasiqu u yaalay يا صومالي دين نمدو أيو عبد القرن مرف في عن بوكس وبودي بلاد يا شرف بانا سيرين وانا نكوها بليانينا صومالي وايد السلام يا ملك استودوني دا جوكتاب
من نمدين هو مقدس صومالي نمد هو مقدس دولكين هو مقدس ولوك مسو دولك كرو حسن شيخ ما كسو ينعينو مقعابو ويلادو وانا قوصد ما كسو ينعينو قبل داس وحاكلون كسو ينعينو يما ديجوري وقودا حدقو سالنك عينان نوردا حدقو ايا كسو ينعينو أكبر من السلام يا مدحوين حسن نتاسا كسو ينعينو هو دو مردينو